taariikhda wadanka Eritrea wuxuu dhacaa dhanka waqooyi bariga Afrika iyo badda Cas wuxuu daris leeyahay afar wadan oo kala ah Ethiopia, Suudaan, Djibouti iyo wadanka Yemen oo ay daris ka yihiin dhanka badda. Caasimadda wadanka Eritrea waa magaalada Asmara. Ereyga Asmara wuxuu afka Tigreega noqonayaa micno ahaan mideeya, waxayna mideysaa bulshooyin af iyo dhaqan ahaan kala duwan. Waa Eritrea wadan ay dadkiisu xornimada qaateen 30 sano ka hor, balse ay dadkiisu leeyihiin ilbaxnimo qarniyo soo jirtay. Magaca Eritrea waa mid ka mid ah magac bixintii Giriiga Eritrea Thalassa oo la micno ah badda Cas. waxay dadka Giriiga ah bixiyeen magacan qarnigii 3aad. sanadkii 1890kii waxaa qabsaday Eritrea gumeystihii Talyaaniga. haddana sanadkii 1941 waxaa qabsaday gumeystihii Ingiriiska. sanadkii 1993 Eritrea ayaa heshay madax-bannaanideeda iyadoo kolkaasi ka go'day wadanka Ethiopia, waxaana madax-bannaanidaasi 30 sano u halgamayay jabhadda xoreynta shacabka Eritrea ee loo soo gaabiyo ELF. waxaa kamid ahaa halgamayaashii jabhaddaasi Siyaas Afwerki oo waqtigaasi ilaa hadda talada dalkani haya. dalkani wuxuu ku fadhiyaa bad gaaraya 117,600 oo kiiloomitir oo laba jibaaran, waana markii lagu daro Dahlaag iyo Hanish oo ah jasiirado ay sheegato. dalka Eritrea muslimiinta ku nool waxay tiradoodu gaaraysaa 3,500,000 oo qof oo boqolkiiba 80 ka ah dadka reer Eritrea. Eritrea waxay ka kooban tahay 9 gobol, madaxweynaha ayaana magacaaba gudoomiyeyaasha gobolada. Eritrea waxaa lagu naanaysaa Kuuriyada Waqooyiga Afrika iyadoo laga tixraacayo hab maamulka qalafsan ee ka jira. dalka Eritrea waxaa ku nool 9 qowmiyadood, waxaana guud ahaan tiradoodu lagu qiyaasaa 5 milyan. waxayna ku hadlaan 9 luuqadood oo hoos taga luuqadda weyn ee Afro-Asiatic oo ay ka farcamaan 300 oo luuqadood, waxaana luuqadan inta badan looga hadlaa galbeedka Aasiya, waqooyiga Afrika, geeska Afrika iyo qaybo ka mid ah regionka Saaxil. xeebaha Eritrea ayaa si toos ah ugu aadan Sacuudiga iyo Yemen, waxaana la sheegaa saxaabadii dhulka Carabta ka soo hijrootay inay u soo hijrootay Eritrea iyagoo ka dhisay masjidkii koowaad ee lagu magacaabo Ra'su Madar. sida ayayna Eritrea ku noqotay albaabka uu Islaamku ka soo galay bariga Afrika iyo Afrika guud ahaanba, inkastoo ila kale ay sheegayaan xogtaani mid ka duwan. dhulka Eritrea waxaa ku badan macaadinta, beerashaduna waa mid muhiim u ah dadka dalkani ayaa boqolkiiba 90 daneeya wax soo saarka iyo xoolo dhaqashada. dalkani waxaa ka arrimiya hal xisbi oo kaliya, doorashooyinna kama dhacaan, saxaafaduna ma ahan mid xor ah, waxaana xabsiyada ku jira kumanaan qof oo aan weli maxkamad la soo hortaagin. waxaa wadankan sanadkii 2014 ka hijrooday in ka badan 470,000 oo qof. sanadkii 2007 ayay Eritrea ka baxday urur goboleedka IGAD. shirka dhacay Nairobi oo looga hadlayay arrimaha Soomaaliya si weyn ayayna isugu mandhaafeen Ethiopia. Eritrea ayaa shirkaasi kaga soo horjeesatay in ciidanka Ethiopia ay galaan gudaha Soomaaliya. markii laga codbatayna waxay gebi ahaanba iskaga baxday urur goboleedka IGAD. waxay la dagaalameen wadamada dariska la ah sida Yemen, Ethiopia iyo Djibouti.